عبد الله أحمد محمد عبد الله ذهب وكم إذا مزولين تسرسرة حسب جمعارد كاهي وضني أو رئيس جارس هنا يتلفيش كيسار يا مركي وجور رئيس وحو كهدلي أرنت مرن كبدن كده حنا لسه وضم هذا الصومالي لان يا الصومالي يا وكيل كحوجيها جود يا جمعية قرومها كده حيسا أقابل سن وضم هذا الصومالي يا الصومالي لان وحنو عبد الله ذهب الشجعي إن جو أنكي الصومالي لان أي كقعدة أرنت أسي وها حلك كلية بنانا بلسه وها جو aan jilicsan oo meeshii loogu talagalay aan gaarin waxaan u geystay kala Cabdullaahi Dahab uu sheegay in waqtigan wadada kaliya ee ugu furan wakiilka cusub ee dhawaan u xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u soo magacaabaya Soomaaliya ay tahay inaan Soomaaliland soo dhaweynin arintaasi ayna si weyn uga hortimaado dagaal adagna ka gasho isagoo ka hadlaya arimahaasina waxa kamid ah hadaladiisi runtii de inagu mowqif ahaan wax weeye wax dambi oo gaar ah oo inaga galay ma jirto muqdisho dambi ka sheegatay oo tiri dambi buu naga galay tida taa ay muqdisho ku sheegtay ay leedahay istifsaaraad arrimaha horo aan bini'aadnimada iyo dad la laayay iyo waxba ina weydiyo waanu ka xanaaqnay arintaasi de markii tooda laga hadlayo de garmay ahayn xamar de dowlad lugaheedu ku taagan oo iyadu iswada oo awood leh oo siyaada kaamila haysata ma jirto oo safiirkan weynu garanaynaayo xaaladaha dawaariga meel ay ka jiraan iyo dhibaatooyinka noocaas ah ayaa nasiib darro la geeyaa wax inaga isu keen xidhanayn dawa warqad warqadeenii ay daraf iyagu haystaan darafkii kalaanu leenahay de nasiya oo aanu daba taaganahay taas horta safiirka isugu keen xidhay laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye wuxuu maandhadu haystaa golaha amaanka haystaa inuu waxyaalo badan oo iyaga khusayo amnigooda iyo dhisidooda iyo dowlad goboladooda iyo federaalka ay sheegayaan iyo constitution-kooda iyo istoorashadooda iyo nabadgelyadooda iyo humanitarigooda iyo wax walba oo iyaga khuseeya oo ku saabsan arrimahaas inuu awood u leeyahay aqbaladan laga aqbalay waxaanu arkaa uun ma aragtay nimanka UN-ku arrin bay wataan roadmap bay wataan waxay leeyihiin iyo yootan aan macno lahayn waxba ha gelina horo u socda arrinkii aa wadateen ku wata sidaasun baan u arkaa ee uma arko inay iyagu faa'iideen ama ay liibaaneen waxaan u arkaa inay dhiiri sii galeen hor leh oo ay ku sii galeen dhibaatadii hore u jirtay in ay dhibaato ku kordhiyeen oo ay iyagu mushkilad siyaasadeed ay ku tahay taas waa mid iyaga khuseysa teena timi teen waxa weeye mowqifka inaynu diidno oo nidaahno taa xamar ay samaysay annagu ma ogolin oo aynu ku diidno waa mowqif keliya inoo furraa weeye mowqif labaadoo inoo furnaa dee ma jirin haddaynu ka aamusnana kuwa xamar hoos imanaynu noqonaynaa haddaynu ku raacnana dee xamar baynu ka mid noqonaynaa marka inaynu diidno ayay ahayd laakiin anigu taan dhalishanahay waxa weeye ma ahayn sidan inaynu diidno waxa ahayd si awood leh oo heer wasiir ah oo xogayaha guud ee warqaddu markiiba uu dareenkaasi uu yimaado oo ka awood badan in agaasima warqad qoro ayaanu rabnay in loo caarido arrinta loo diido oo la yidhahdo ninkaas Mr. Eisman annaga agteena wax dambiya kuma laha oo dabadeedna ma taqaana ninkaas sidaas maaragtay hawshiisi lagu caddeeyo mowqif inaad leedahay maanta oo kale waa maalin taariikhi ah wax loo baahan yahay taariikhduna isma qariso xaniinyada soomaalidu waxay tiraahdaa meel cidhiidhiyoon bay ku jiraan maanta oo kale la rabaa inaad mowqiftaada kaga faa'iidaysato indhaha caalamka inay ku soo eegaan marka iyagu wax yidhaahdeen adiguna aad diiday oo ay maanta toodi noqotay haddaa taladii tahay maxaa la yeelaya maanta maanta soomaaliland tala la gudboon talada la gudboon waxa weeye in safiirka ee xamar dalbatay ay tiri hanoog analoo keeno kaa na laga eriyo kaa inaynu innagu ka bareedhno oo nidhaahno kaa noo iman maayo waa wadada keliya ee qaarnimadeena badbaadinaysa ee maanta inoo furan arrintu markay adkaato oo xiwaarku adkaado oo dunidu isugu keentimaado oo UN ku yimaado oo arrintu ay gorgortan gasho haddii maalinta xitaa uu safiir ku noqdo waa wax la gartay laakiin sidan fudud ee xamar naga bedel intay tiri laga bedelay ee xamar yimi ee dabadnu argaysan imanayo sidaasi qarankeena qaranjab bay ku tahay go-aankii aynu gudbinayna qaranjab bay ku tahay wadada keliya inoo furanna wax weeye maanta inaynu diidma cad diidno oo nidhaahno maadaama xamar ay safiirkii hore ku eriday isagoo aan wax muuqdo oo annagu aan nagu sameeyey ama waxna dhibaateeyey aanu samayn lagu bedelay maanta xamar hadday dacweyso laga bedelo de kii xamar ay dalbatay oo farmaajo marna uu keenay marna uu bedelayo de inaanu khusay inaynu dunidu sheegno
وأنت إنه كبرين وحول بو إنه كواين إيه مر مر با وحلا إلى شذا جريتان كذا ما أنت جريتان كيف يشوكتا وين الدعاء السياسة ده ما تخانة تنو كلو وين الدعاء أدون كوب ترجلين بعرفهم صار سكروا دعان لكن محل جربا مواقف إن الله تمادو مواقف تاسي إن ده عالم كانوا يكوسوا شيدين إسا وحين كده جزء سومالن مهل أنت فرماج هاسيمان كده جزء مركب ما أنت كي تجناين أي أتكا سفير كيريان ها كائن إنه قادر إنه ما أنت مت أدك تجنو أن أنا كا حمر أي صاد البطي أي سيد يرلوجا بدلي إيمانا يا أنا كنا مخصيو أيو إنكم حنوك عطسنا إن أي سفير جار ناصدران هل كهرت أرتيو تجنو مركا والله والله الله يا هذا الباب فرمية وحلوجان يا هل كه تجنتي واحد كعبنا يسو لأنه محي علي أرنتنا إسمية إن منك حمر أرنتاس وحي موجين ساق فكر كوده محمد عمر دارق ستار تي في هرجيسا.